wasaaradda hadda loo dhiibay wasaarad jeneraal goobo anigu u qalantaba uma arkaba jeneraal bashiil goobo xuquuqulisaanka loo magacaabay owr xaloosha laga raraan u arkaa maya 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 ninkaas aniga raali ahaantay muuqal maa dheelaa mbaan fikir ahaantay ninkaas muuqal maa dheelaa laga dhigaa dheelaay ninkaas waaba ciidamada inuu hoggaanshow mudnaa kursiga la siiyey kursiga baadilaada waa maahan kursiga oo mudnaay maahan awooddii bashiir goobe hoos u dhacday waxaan aaminsanahay mar hadduu wasiir noqday xildhibaanimadiisa iyo wasiirnimadiisa usaaraya darajada ciidankana ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare ayaa maalintii shalahayd waxa uu magacaabay xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada bashiir goobe horey dowladda soomaaliya xilal kala duwan usoo qabtay ayaa u magacaabay wasaaradda qoyska iyo sidoo kaleeto xuquuqul insaanka doodo adag ayaa ka dhashay xilkaasi jeneraal bashiir goobe loo magacaabay haddaba shacabka magaalada muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan xilka loo magacaabay jeneraal bashiir goobe bashiir goobe ma mudneyn wasiir buu wuxuu mudnaay waa lagu tacdiyey ninkaas waaba ciidamada inuu hoggaanshow mudnaa hoggaanka ciidamada ugu sarreeyo inuu maamulo ay ahayd ma hoos ma dhigi karto laakiinse macnaha ma waa kursiga la siiyey kursiga baadilaada waa maahan kursiga oo mudnaay maahan laakiinse wax ma ka bedeli karto shakhsiyaddiisa maya bashiir goobe waa muwaadin soomaaliyeed waa laakiinse macnaha waa ma mudnaynaan leenaa maayn waa bashiir goobe meel walba ku shaqayn karaa laakiinse waa ma mudnayn darajo ka macquulsan oo mudnaay waa wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda taliyaha xoogga wasiirka gaashaandhigga adiga meelaha soo kaleeto magacay waa maxamuud walaal dow xilka anigu waxaan leeyahay jananku uma qalmin xilkiisi ma ahan xil uu umaare helaya ma ahan ma aaminsanay jananku xilka ciidamada u baahnaa maanta meelo kala duwan oo aada wax ugu qaban karo oo uu xogogaal u yahay oo waxtar uu ku yahay marka wasaaradda gaashaandhigga hadday ahaan lahayd xataa loo qaateen bay ahaan lahayd wasaaradda loo magacaabay anu marka haddii la yidhi jeneraal bashiir goobe xuquuqul insaanka loo magacaabay owr xaloosha laga raraan u arkaa marka anigu dee kolley fikraddaydan ka hadlayaa janunku ciidamada u baahan ciidamada qalabka sido qofka qubarada oo noocaas oo kale wuxuu u yahay muhiim sidaa awood meelaasuu shaqo ku lahayn ama uusan waxtar aan u malaynayay inuusan ka keenayn in dadka lagu marin habaabiyo siyaasadaha soomaaliya ee hoosu dhaca maanta aan ku jirinna gaarsiiyey ka mid tahay marka anigu waxaan odhan lahaa jananku halkaa uu joogo ha laga bedelaa almin haddii wasaarad la geynaya wasaaradda gaashaandhigga ha la geeyey saasaan aaminsana wallaahi janan ciidamada milatariga ama ciidamada asluubta uu ahaa oo dee asluubta waad og tahay waa ciidamada maaragtay kuwa loogu talagalay inay dadka lunsanna ay hagaajiyaan kuwa haddii allah kuu idmaya dembiilayaashaana ay qabtaan sidaa awgeed xaquuqul insaanku meeshaas waxba saameyn waa ku leeyahay laakiin qofkan waxaa la yidhaha muxuu horta qubaro ku yahay muxuu qaban karaa muxuu meesha ka qaban karaa wasaaradda hadda loo dhiibay wasaarad jeneraal goobo anigu u qalantaba uma arkaba wasaaraddaas booskeeda waxay ku fiicnaad wasaar kala inay tahay marka waxaan odhan lahaa wasiirka jagadaas laga bedelo wasaaradda gaashaandhigga ha la geeyay haddii wasaarad loo dhiibayo anusaaminsan magacii cabdi cismaan allah zaac maya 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 ninkaas aniga raali ahaantay muuqal maa dheelaa mbaan fikir ahaantay ninkaas muuqal maa dheelaa laga dhigaa dheelaay waa afar qabiilistu ninkaas aniga qaabkiisa arkay mbaan laga dhigaa dheelaay aniga mala jeclaalayn oo mataqaan dalkan wax ka qabto oo jarnaal oo magacaawo noqdo aniga fikraddayda maaha maya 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 ha berina hadda wasgada wuxuu iska dhigaa nin soomaalida ma mataqaana garabsaagi karo wax u qaban karo berina qabiilu isku bedelaa ana aad iyo aad waxaan dheelaha ninkaas ani ma raacsana dheelaha ani waxaan dheelaha wasaarada aniga wasaaradda iyo dowladda iyo waxaas waxaa ka xusan lahay ninkaas ina mataqaana meesha ay ka bedelaan aniga fikraddayda ma ahan waa ay inay aniga ma jeclaanaya ina laga dhiga jarnaal dal wax uqabmo a ninkaas waa afar qabiilis maxaa caddeyn ku ah ninka waxqabadkiisa soolama arki soo ma beri waa isu bedelay hadda mataqaana lagu doortan waxaa mataqaana muhiim ah nin dhiigle adiga anu mataqaana shacabkaana wax u qaban karo oo dalkiisa wax u qaban karo oo dowladdiisa karaa la rabaa
magacaygu waa garay qareechay Ismaaciil Saalax aad iyo aad doorantii u soo dhaweynaya magacaabista shirada kale wasiirada oo Xamse Cabdi Barre sameeyay waxa leeyahay goliga wasiirada magacaabay Bashiir Goobe iyo rag kale wasiirada dowladayaal iyo wasiir kuxigeen ayuu magacaabay marka waxa leeyahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo dadkanba waxay u baahan yihiin aqoonyahanno dalkooga anfaca dadkooga anfaca dowladnimada anfaca deeqaha inala siinaya si fiican u maareeya marka waxa leeyahay Bashiir Goobe wuu ku wanaagsan yahay kursigaa loo magacaabay laakiinse waxaa loo baahan yahay rag aqoonyahanna wasiir ku-xigeen gabadhaha oo aqoonyahanada iyo wasiir dowlad gabadha aqoonyahanada in loo magacaabo sidoo kale waxaan madaxweyne u soo jeedinayaa Xasan Cabdi Barre wasiirada shaqada iyo arrimaha dibadda iyo qorsheynta inuu aad iyo aad ugu noqdo dalkanna u gaarsiiyo meel horumar aad iyo aad loo taaban karo marka waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre magacaabista uu sameeyey waxaan mudana ra'iisul wasaare ka codsanaynaa adigana ku hadlay afka shacabiga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne golahaaga wasiirada reshuffling waxa la yidhaahaa ku samee dib u habeyn ku samee golo wasiira oo cusub dhammaantood keen haddaad qaar soo celinaysana boqolkiiba konton soo celi konton kale la eri baana waana maasid anigu waxaan aaminsanahay su-aashaad aad iyo aad bay muhiim u tahay awooddii Bashiir Goobe hoos ugu dhacday waxaan aaminsanahay mar hadduu wasiir noqday taliyaha ciidanka iyo ciidanka iyo qaranka waxaasoo dhan wuu iskaga tegayaa xildhibaanimadiisa iyo wasiirnimadiisa soo saaraya darajada ciidankana uu iska uu ka taraasilay uuna ka baxayaa banaamisana waa maasid xuseen maxamed sigane ogaal tv muqdisho